runti. runti wax fiican hada, wax fiican buu sheegay. Haddii la dhaho taariikhdaasa laga daba tagayaa, waa wax u baahan asfaar dhan in laga qore. Wax kelimo iyo laba iyo saddex lagu sheegi karo ma ahane. In aad u yar buu sheegay runtii, laakiin ciddii og baa og, ciddaan ogeynna ma ogo. Waxaan leeyahay, nebiga wuxuu yidhi ayu yowmin haada, khudbadiisii xajatul wadaac. Waxaan leeyahay, waxyaabaha qaarkooda waa iska raad aruuriyaade ha la socdo. Waxuu markuu nebiga yidhi maanta waa ayaante, wuu ogaa nebiga, laakiin iyagu xasuusinayay. Waxaan leeyahay shalay jumca ay ahayd, mashakiya ku jiro maanta inay sabti tahay aan ogaano. Aanna socono aad aad u mahadsantihiin. Runtii shirkan socday mudday culimmada iyo wasiirada iyo ugaaso iyo xildhibaano dhammaan maamul goboleedyada isaga yimid ayaa meeshan joogay. Way naqaasheen, way isla hadleen, waxbay isweydiiyeen, aad baa loo wada hadlay. Waad maqlayseen warmurtiyeedkii, waa la akhriyay. Ani wax badan dhihi maayo, ta'aduban iyadoo ra-iisku uu joogo iyo ra-iisul wasaaruhuba, iyagaan siin doonaa kelimaadka u banaynaya. Laakiin waxaa la iswarsaday, horta nimankan waa ayo. Waad maqlayseen culimmada waxay dhahay nimankan khawaarij baa la dhahaa. Intaa waa maqasheen Soomaa. Waxaa la yidhi ma lala dagaalami karaa, haabay dhaheen. Dagaalkoodii waa noocee bay iswarsadeenoo, waxay dhaheen waa waajib. Waxay iswarsadeen war nimanku waa adag yihiin baa la leeyahay, ma laga adkaan karaa. Waxay isku raaceen in laga adkaan karo. Qaar baa isweydiiyo, waxaa la yidhi tusaale mana tusi kartaan, haabaan yidhi mayd maxaa ugu dambeeyey kan hadda la sidee, reer Hiiranaaba iska soo kacshay, inta kalena waa iska kicin karta. Marka hadalka waxaan siinayaa, ku soo dhoweynayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku soo dhowow.